ilaahay wuxuu nagu sameeyay argiiso caawinaa noqoto New York gaaradu dhawaan waxay wada yeelan doontaa traffic light argiisina waa dadu dadkeena murayadu adduunku ka daawade haddayna wada tanay inkastoo ku cadinaan jirnay wadada halkan aan ishaarada inkastoo traffic markay maqnaayeen laakiin imka alxamdulillaah maayarku wuxuu noo qabtay waxqabadkiisan ka hadlana oo ka mid yihiin ishaaradaasoo hadduu traffic maqnaayeen talaabi karno maayar mooga halka ka salaamnayay ciidanka jamhuuriyadda soomaaliland waliba si aan traffic-ga aan halka caawa farxaddayda wallahi lama soo koobi karo ilaahay wuxuu nagu sameeyay argiiso caawa noo noqotay new york oo maayarkayga noo shiday caawa anu waxaan ahaa dadka xaafadan degan ee in badan ku cadibnaa wadada moogtay saacadaha traffic-koodu maqantay ku cadibnaan jiray laakiin caawa ilaahay wuxuu nagu sameeyay iyadoon traffic-gana joogin inay wadaagan maayarku noo keenay noo shaqeeyaan dee wax ilaahay lagu mahadiyay argiiso noo noqotay new york oo dalalka caalamka la jaanqaadaysa maayarkayaga waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo maayar wadadan dad badan baa ku cadibnaa wadadan maadaama ay xoog socon jirtay aanay ka dhadalan lahayn aad baan u saamay maayar waxaan leenahay maayar waad ku mahadsan tahay wilkun baan ku leenahay marka hore wadada amri kari waaye imikana si farxadan u marayo farxadan nabada dee maayarkana waxaan ku leeyahy waa mahadsan tahay waxaan ku faraxsannahay inaanu caawadaa furno adduunyada dee casribay noqonaysaa runtiina meel kasta ina askari taagnaado maaha waa inay dunida la jaanqaadnaa annagu ka dowlad hoosaka ahaan waxaanu isnidhi system noocan oo kalaa oo maalin la wada xidho waxaa ka wanaagsan marka hore inaad hal set tijaabisaan siduu u shaqeeya inaad eegtaan haddii markaa kombanigaanu kula heshiinay ee keenay oo aan alaabtan tayadeeda aan ku qanacno oo u shaqeeya sida loogu talagalay in markaa dhammaan meelaha wadooyinka ay ku kulmaan caasimadda oo dhan in lagu wada xidho laakiin inta aan hawshaa la wada gelin in marka hore tijaabadan la sameeyo waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd in maadaama nidaamkani uu nagu cusub yahay oo la qabsiga baabuurtu ay waqti qaadanayso halkii meel walba inta lagu xidho baabuurti oon la qabsan la daah furi lahaa nidaamkan oo kale in marka hore halkan lagu sii tijaabiyo oo baabuurtii oo la qabsatay markaa aynu ku fidino dhammaan caasimadda oo dhan shacabka reer argiiso waxaan u ballan qaadaynaa magaaladu dhowaan waxay wada yeelan doontaa traffic light meel kastoo wadooyin ku kulmaanna waa lagu xidhi doonaa waxaana dib u eegis lagu samayn doonaa nidaamka wadamariseed iyo jihooyinka baabuurtu markaa ay u kala soconayaan haddii ilaahay yidhaahdo darawaliinta waxaanu ku codsanaynaa inay ixtiraamaan sharciga ilaaliyaan nidaamka wadamarista mashruucada tijaabaha siduu maayarku sheegana magaalada lagu wada xidhi doono annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ilaalino sharciga darawaliintana waxaanu u sheegnaa inay ku xadgudbin ishaaradaas waayo haddii ay soo dhaafaan gaadhay jiinayaan qofay jiinayaan markaa waa inay sharciga aada u ilaaliyaan ayaan darawaliinta faraynaa waxaynu caawa u dabaaldegaynaa furitaanka tijaabada sistamkan ku shaqaynaya solarta ee traffic lightka magaalada hargeysa wejigii koowaad oo tijaabo ah hadduu sagsaska noqdona dhowr meelood laga furi doono mashruucan bilowgiisii waxaynu ku bilownay halkan oo iskoyska ay isugu yimaadaan afarta wade ee isjeexaya ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo u kala gudbaya iyo c i d-da iyo arrimaha iyo jidka weyne number one-ka waxaana annaga haddaanu nahay shirkadda hawshan ka shaqaynaysay noo farxada inaanu keennay qalab tayadiisa leh oo aanu damaanad qaadnay garantigiisa iyo qualitigiisa waxaana mar labaad noo sharafaa inaan dowladda hoose oo maayirku hormuud ka yahay ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hooseba inaanu caawa ku wareejinayno furaha iyo sistamkan oo shaqaynaya iyaga iyo dowladda hoose iyo taraafikada mudana maayar iyo maayir ku-xigeen iyo xogaya waxaa sharaf noo ah inaad nagala wareegtaan sistamka furihiisa wixii kale ee arrima kasoo kordhana waynu wada joogaynaa sistamkaasina waa functional waanu shaqaynayaa boqolkiiba boqol waanu ku kalsoonahay